kulan waxaan daawaday meel rubo joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filimada haddii taa markada ku horeysa janaalka subscribe news sar asxaabtaadina la wadaag muqaaladina maanta waxaan ku soo kala qaadan doonaa jilayaasha noqda beeraley tan iyo markii oo adduunka ka dilaacay cudurka COVID-19 iyo sidoo kale warbixintana aan ku soo qaadan doono atoriyaasha aan weli ku guuleysan abaalmarinta ee dowladda hindiya bixiso ee national award warbixintana maanta waxaan ku soo qaadan doonaa jilayaasha reer bollywood iyo markii ee adduunka ka dilaacay cudurka COVID-19 noqda beeraley berahooda fasha waxna muqaale ay ku caddeeyeen inay beerley noqdeen ay kala horo ay soo dhigeen baraha bulshada salmaaqan ay ugu caansanaa jilayaasha beerleyda noqday weliba sawir uu soo dhigay bartiisa instagram-ka asigoo jirkiisa ay ka muuqato dhoobay qoyse ayuu haddana wuxuu soo raaciyay qoraalka ah xushmay dhammaanba beerleyda inkastoo caadiyan uu usoo qoray haddana waxaa bilaabad in hadalkaas uu muran dhaliyo oo baraha bulshada eradaasi lagu kala qaybsamay haddaba aan soo qaadano jilayaasha reer bollywood ee beerley noqday tan iyo markii oo dilaacay cudurka COVID-19 liiskan waxaa ku jira qofka kowaad waa dharmindira jilaagan ayaa loogu barnaan inuu beeraha ka shaqeeyo ama uu tago beeraha laakiin tan iyo COVID-19 wuxuu noqday mid beeraha kala shaqeeya shaqaalaha beerahooda beera qofka labaad liiskan ku jira waa salmaaqan waa jilaag bilaabay ayaa la isku raacay in markaan loo leexdo shaqada beeraha haddiiba ay jiraan shaqo filim wuxuu maalin walba soo dhigaa muuqaale isagoo beerta ka shaqeynaya waxaan la arkay isagoo saaran gaariga beeraha lagu falo qofka saddexaad waa jeke shroff waa mid kaloo la yaab leh in jeke shroff uu noqdo beeraley wuxuuna soo dhigay muuqaal isagoo beeraha dadka kala tusayo qofka afraad ee liiskan ku jira waa nawaaduddiin sidiiqi sawirkiisa isaga oo qoday beertooda ay magaalada ku leeyihiin ayaa baraha bulshada qabsaday marka jiliinkii sare laga soo tago jilaagan markaan waa beeraley qofka shanaad ee liiskan ku jirta waa juuhi jalwa quraxleyda reer bollywood muddo aan filimada doorar weyn ku lahayn ayaa loo arkaa in ay gar tahay in ay beeraley ay noqoto laakiin sidoo kale waa ganacsato weyn oo waxay sheer ku leedahay naadiga cricketka hindiya dheeshe qofka lixaad liiskan ku jirta waa shilba sheti waxay nala wadaagtay muuqaale iyada iyo wiilkeeda oo beeraha kasoo guranaya wax ay ku beerteen muuqaalkaas ayaa waxay soo dhigtay barteeda instagram-ka qofka toddobaad liiskan ugu dambeeya waa twitter kana waxa ay qayb ka tahay jilayaasha u boqolee dhinacaas iyo beeraha waana mid gar ay tahay in beerleyda hindiya lagu dhiirigeliyo in beerahooda ay fashaan maadaama hindiya inta ugu badan dadka ay yihiin beeraley dhinaca kale muuqaalkani maanta waxaan ku soo qaadan doonaa jilayaasha bollywoodka kuwooda ugu awoodda badan haddana aan ku guuleysanin national award qaybta atooraha ugu wanaagsan waxaana la yaab leh in liiskaasi ay weli ay ku jiraan tiri qaaniska ama saddexda qaan sida salmaan qaan sharuuq qaan iyo amir qaan oo aan weligood ku guuleystay national award for best actor waana abaalmarin oo xidig walba oo ku riyooda inuu ku guuleysto abaalmarintaasi ee dowladda hindiya bixiso jilaaga sharuuqan ayaa waxa uu laga hayaa inuu mar sii hore yiri inuu jiliinka ka fiirisan doono hadduu ku guuleysto atooraha ugu wanaagsan ee national award ay bixiso aan usoo laabano muuqaalkana maanta oon kusoo qaadan doono jilayaasha aan weli ku guuleysan national award qaybta atooraha ugu wanaagsan liiskan kood waxaa ku jira salmaan qaan filimkiisa bajrankii beejaan wuxuu ku guuleystay abaalmarinta filimka ugu fiican ee national award laakiin jilaagan laguma abaalmarin atooraha ugu wanaagsan ee abaalmarintaas xitaa welima uusan helin abaalmarin kale ee sida film fair guildi award iyo stardust qofka labaad liiskan ku jira rakesh khanna jilaagan geeriyeeda wuxuu ku guuleystay abaalmarin badan film fair ah laakiin weli kuma uusan guuleysan national award laakiin waxaa la filay in xilli hore uu xidigan ku qaadan karo abaalmarintaas sida filimada kale anandi kor gazak iyo kuwo kaleba qofka saddexaad liiskan ku jira amir khan waxaa la yaab ah in jilaagan ka mid ah kuwa ugu fiican ee bollywoodka uusan ilaa hadda ku guuleysanin hal jeer abaalmarinta jilaagan ayaanan imaanin goobaha lagu bixiyo abaalmarinta laakiin xushmad weyn ayuu u hayaa abaalmarinta wuxuuna kala hore la guddoonsiiyey abaalmarina kale ah badma shiri awaad iyo sidoo kale badma buushan awaad oo dowladda hindiya ay bixiso oo ah aktarka ama qofka muwaadinka afraad iyo muwaadinka saddexaad ee hindiya qofka afraad ee liiskan ku jira waa dilip kumar oo wax aan la aamini karin in xidigan qof walba ku dayda aan weli helin abaalmarintan oo qof lagu daydo laga soo bilaabo meta bakshan ilaa srk ayaa jilaagan si waali ah
ugu daydaan. Jilaagan ayaa waxaa kal hore gudunsiisay Padma Bhushan iyo Padma Vibhushan, waxa uu kaloo helay Filmfare iyo sidoo kale Dada Saheb Phalke Award, laakiin weli ma uusan helay National Award inkastoo xidigan uu geeriyooday. Qofka shanaad liiskan ku jira waa Shahrukh Khan. Waa wax aan macquul ahayn in Jilaagan uusan helin National Award, wuxuu haystaa abaalmarin caalami ah oo uu ku helay qaabjelinkiisa wanaagsan. Qofka lixaad liiskan ku jira waa Sunil Dutt. Jilaagan caanka ah ee bilaabay in filimada Hindi ay u tartamaan abaalmarinta Oscarka, filimkiisa Mother India weli ma uusan ku guuleysan National Award. Si kastaba ahaataba, xidigta la wada filimka Mother India Ana Xaaskiisa Nargis ayaa waxay ku guuleysatay abaalmarinta National Award ee Badmashiri, laakiin wuxuu la hogday Filmfare inta uu noolaa. Qofka toddobaad ee liiskan ugu dambeeya waa Dharmendra. Haleegan wuxuu u tartamay marar badan abaalmarinta Filmfare, waxa uu kaloo haystaa abaalmarinta la siiyey muwaadinka saddexaad ee Hindi ee Padma Bhushan, laakiin weli ma uusan helin National Award. Inta ayaan ku soo xirinaa warbixinteena maanta. Haddii aad ka heshna la wadaag asxaabtaada.